madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufdigu hoggaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu soo ambabaxay gobolka Saaxil magaalada madaxdiisa Berbera. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimo hore ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana u soo boqolay dhinaca magaalada xeebeedda Berbera. Deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhaweeyay shacabiga Soomaaliland ee deegaanada ku dhaqan, iyagoo lulayay caleemo qoyan iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray magaalada xeebeedda Berbera waxaa ku soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. dadweynaha ku dhaqan magaaladani umay kala harin soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoo ereya ku cabbiray sida ay ugu riyaaqsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalkan uu ku yimid gobolka Saaxil. magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland oo ka furmaya magaaladan, waxaana ka qaybgelaya kooxo ka kala socda gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooban yahay. guud ahaanba 4 sano ee u dambeysay ee xukuumadda madaxweyne Biixi hoggaaminaysay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa isbeddel xoog leh uu ku dhacay dhinaca ciyaaraha, iyadoo la qabtay koobab aan hore looga ciyaarin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano ee u dambeysay, taasoo kor u qaaday moraalka dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Berbera.